بيبو إنجا عبي أو إمك جد دبلة ده مشكلة ضاي إنجا هيستوى أركيسانو بيه ما أنت وحدوني ونص فاسطة إنه عبو جد كيبة وسيردها قرشين تقارنك يديجان كي يسبد الكعيم لدا أي ما أنت كلن هركيسا كدعي كويا شيء سيد الله عرب تير لها جد كجرام واق أو دبعة بدن كوه يديجان نتدل كسومالي الدكتور خاصة السومالي لان وحنا هلك نك سوقيب جلي وسير كوسيرد ديجان كي يسبد الكعيم لدا السومالي لان مرو شكر حاج إسماعيل بندري أقاسمها جودة وسيردها قرشين تقارنك هل وذا ندا وسيردها قرشين تكلن كاسي أنت أسعدي وحلقة وذا هذلي سيد الله أرسل لها جد كجرام واق أو سيد الله عرب تير لها مسؤولين تها kaskaa le waxa dadladoodii kamid ha garan waaga markan leenahay wax laga yaabaa inuu geedkan maxa waxa soo dad isku keenay oo bahal ku amahay maxa awoodinta leeg loo siiyay in laga yaabaa in la isweydiyo laakiin dhibaatooyinka maanta qaranka ku haya way ka balaaran tahay aan waa dhibaato weyn oo balaaran oo dhinacyo badan taabanaysa waxay taabatay nolosha miyiga waxay taabatay beereheenni bay taabatay waxay taabanaysa biyihii bay taabanaysa oo saameyn ku leeyahay waa mushkilad caama oo ka hor imanaysa hiigsigan hiigsanayno inuu dalkeenu horumar gaado ay ka hor imanaysa sida awgeed waxaan halkan maanta aanu isugu nimi sidii aynu hawsha uga hawlgeli lahayn iyo sidii aynu isugu duwi lahayn dadaalada aynu wadno haddii uu nin iyo nafti aynu socono wixii waxta mid dhala ma noqonayo markaas isugu duwi lahayn ayaa iyaduna qayb ka ah hawshaasi sida awgeed mar labaad aad baan ka mahadcelinaynaa waxaana si official ah noogu furi doonaa haddii Ilaahay iraado wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada oo runtii door weyn oo la taaban karo mar walba gaadhsiiya ka shaqeeya arrimaha deegaanka walaal deegaanku maanta waxa weeye waa mushkilad khatara oo haddaynan ahmiyadda iyo diiradda saarin nolosheenu ay halis ku sugnaanayso ilaa kontinuyadii ilaa imika aynu taagannahay ilaa sideetanaadyadii ama sabentiyadii ilaa sideetanaadyadii weeyaanta xoogga inaga uu ina soo saaray geedkaasi uu inooga yimi markaa dhinacan Itoobiya laguna joojinayay runtii sida ay tahay bacaad celin uu ahaa dalka adatayn waqtigeedii uu ahaa laakiin imika si aad arkaysaan xawliya intuu fiday waliba 20kii sanadood uu dambeeyayna wadankiisa aad u qabsaday beeri buu qabsaday waad arkaysaan beerihiin maanta waa arkaysaan daaqeyni buu qabsaday waa arkaysaan haddana siduu yahay biyi buu inaga cabay oo imika geed deeble de mushkilada ay naga haysta waa arkaysaan biyihi maanta wuxuu doonayaa nus foosto inuu cabo geedkiiba iyadoo ay sidaa tahay ayaa haddana maanta intee naaso haydoodo jooga ee la shaqeynaya wasaaradaha haddana midba si way ula maartay uga shaqeynaysa haddana koow ma joogno runta markaynu ku wada hadlayno koow ma joogno we are the beginning koow ma joogno sababta wax weey geedkii si xawliyo u fidaya waayo waa geed dilaya kii ku xigay geedka ku xigu biyaha ka qaadanayuu dilay haduu biyo waayo si xawliyana uu u fidaya marka anigu waxaan oran lahaa bal waynu wada dadaalaynaa oo mashaariic baa la wada wadaa laakiin marka mashaariicda deegaanka aan wadaan ee mashaariicda deegaanka ka hadlaysaan waa inaad runtii isku taxalujisana barasoobaskan wax laga qabto waayo haddaan isaga waxaanaynu ka qabanaynu garan waaga ka qaban mushkilad bay nagu noqonaysaa aanaynu weligeen yaalayn kuntiina gaarayna waana maanta aafo inugu soo kordhi weeyaan waa aafo aafada markaynu ka hadlayno inaad aafada waxaynu u leenahay qorshaha loo leeyahay qorshaha inaynu ku darsano aafada inugu timi maanta waad arkaysaan dooxa hargeysa marka aragto deegaanka aad arkaysaan sidoo u haysto meel walbana saas u haysta geedkaasi inuu yahay geed aafa oo aafa oo aafa oo aafa inaynu ka takhalusno maanta halka waxa ka soo baxa bima waynu bira way ka wasaaranahan way noogu jirtaa MB triga way noogu jirtaa oo maaragtay inaannu ka shaqeyno inoogu jirtay strategyada way noogu jirtaa Farsame Saciid Cali wararka warbaahinta SBC magaalada Hargeysa ka farxi eelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto application ka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horeeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahab shiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed